dambena waa la joogaa. Inta badan oo nabad iyo nolol la soo fiirinaya, markaana iska gaabiyaan rabaa. Gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku xigeenka, gudoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, dhammaantiin, bahda fanaaniinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahadceliyo gudoomiyaha xafladan aad iyo aad ku qiimaha badan ee oo maanta nagu soo dhoweeyey, caaway nagu marti sooray, aad iyo aadaan mudana gudoomiye kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan meeshaan ka caddeeyo xeerkan horta golaha shacabka oo ansixiyey waxay ku qoran tahay sharcigii doorashooyinka ee golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen madaxweynahana uu saxiixay 20 February 2020. Dadaa waxay u haystaan moogta xeerka hadda inuu dhashay. Waxaan rabaa marka si gaar ah inaan ugu mahadceliyo aqalka sare oo ah runtii meeshii uu ka soo bilowday in matalaad gobolka Banaadir ay leedahay lagu qoro xeerkaas ayaan rabaa runtii inaan hortii noogu mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddigii labada gole ee loo saaray inay soo diyaariyaan xeerkan oo ayagana muddo dhowr bilood ka soo shaqaynayay kadibna golaha shacabka ku soo celiyey. Aad iyo aad ugu mahadsan. Waxaan rabaa mahadcelinta saddexaad inaan u jeediyo xildhibaanada golaha shacabka intoodii ka dooday iyo intoodii mooshinka ku soo jeedisay in matalaadda gobolka Banaadir laga dhigo 13 mudane inaan ayagana hortiina uga mahadceliyo. Waxaa mahad gaara leh gudoonka golaha shacabka oo maalinkii la meel marinayay iyo doodu intay socotay cadaadis xaddaafa la kulmayay si xeerkan looga saaro meesha oo golaha baarlamaanka uusu u meel maray. Mudnaan gooni ayaynu ku leeyihiin runtii. Weliba waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan ogeyn maalinkii xeerkan la meel marinayay ku dhawaad golaha kowdii noo furmo. Intaas horta gudoonka golaha shacabka dagaalaa ku socda weliba uga imaanaya dowlad goboleedyada qaarkood oo lagala dagaalamayay ajendaha inaysan dhammaystirmin oo koorankii la raba uusan imaanin si xeerkaas uusu golaha u marin. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waana midda runtii ay ku mudan yihiin taalla in lagu dhiso. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Mudan madaxweyne, sidaa ku sheegtay khudbadii aad ka jeeda golayaasha hortooda 6-da bisha 7-kii bishana markii golaha shacabka uu ansixiyey xeerkan aad u soo dhoweyd, waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerka oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada, mudana madaxweyne inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayn. Weliba 13 mabad nin reer mudugaa hadda koor waxaa la yidhi maamayooyinkay reer mudugaa ku jiraan kusoo khatimaan. Nin reer mudugaa hadda koor waxaa la yidhi weelaa cunno yar lagu soo shubay isagoo aadna u gaajaysan, rata rafaad badanna qaba, ayuu xilli dambe cid kusoo hoyday marka weelaa cunno yar lagu shubaa leeyay. Weelkii markii ninkii cunnadii uu soo dhigay u keenay wuxuu ku yidhi yaalay ilaa inuu shaytaanka kaa xijaab cunnadana kuu barakeey bisinka u qabo yidhi yaalay. Weelkii uu fiiriyey waxa quman inaysa ku jirin war. Ninkii uu marka kor inta u fiiriyey wuxuu yidhi bisin qabo maaye meeshaan waxaan arkay shaytaan ku kala dhiman ma yaalaana raalli ahaa buu. Mudane madaxweyne 13 xubnood wax badan oo reer gobolka Banaadir ku kala dhimateen ma dhamma. Waxaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo si dadka aan matalaadda ka maqan ay u helaan maqaamkeena looga shaqeeyo. Aad iyo aad umahadsantihin.